Asalaamu calaykum dhammaan ardayda kusoo dhawaada koorsada Data Analysis. Magacayga waa Faadumo Maxamed. Waxaan si gaar ah u diyaariyey koorsada Data Analysis si fudud, step by step oo practical ah. Marka hore waxaan isla fahmaynaa koorsadu waxa ay tahay waxa aan ku baran doono. Marka hore waxaan baran doonaa fahamka asaaska Data Analysis-ka. Isticmaalka Power BI waa mid ka mid ah tools waxaan u analyze karay aan ku baran doono koorsadan. Nadiifinta iyo diyaarinta data iyo sida dashboard shaqeynayo inaan sameyno real project. Koorsadu waxay ka kooban tahay 8 module ama 8 section. Mid kasta waa dul istaagayna anagoo soo koobayno. Module 0 waxay ka hadlaysaa Introduction to Data Analysis. Waxaan baranaynaa data analysis-ka waxay tahay noocyadeeda kala duwan, sida data loo ururiyo, loo nadiifiyo, loona falanqeeyo. Module 1 waxaan ku baran doonaa Introduction to Power BI laftigiisa. Power BI maxaa la dhahaa, sidee loo install gareeyaa, sidee faylal banaanka loo keenaa Power BI-ga loo geliyaa. Qaybta labaad waxaan ku baran doonaa sida data loo nadiifiyo, loo diyaariyo, weliba anagoo isticmaalayno Power Query. Waxaan baran doonaa sida data loo nadiifiyo, sida duplicateska loogu saaro, sida khaladaadka loo saxo mise value-ga, sida merge and append loo sameeyo. Module 3 waxaan ku baran doonaa data modeling. Waxaan baran doonaa farqiga u dhexeeya star schema iyo snowflake schema maxay tahay, relationships-ka sida tables kala duwan relationship loogu dhexeysiiyo, primary key and foreign key maxay tahay, inaan dhisno module sax ah. Qaybta afraad waxaan baran doonaa Dexi waa luqadda isticmaasha Power BI loogu talagalay in lagu abuuro ama lagu dhiso functions-ka. Waxaan baran doonaa sida loo abuuro columns and measures iyo farqiga u dhexeeyo, sida loo isticmaalo aggregation functions-ka, sum, average, count, inaan sameyno logical functions-ka. Time intelligence waxaa la dhahaa inaan barano YTD, QTD, MTD maxay tahay sida u shaqeyso. Module 5 waxaan ku baran doonaa dashboard design-ka. Waxaan baran doonaa charts-keeda kala duwan sida filter, slicer, maps, table and matrix iyo ugu dambeyn inaan dhisno dashboard professional ah. Module-ka 6 waxaan ku baran doonaa Power BI service wax la dhahayo. Module-ka 6 waxaan ku baran doonaa Power BI service maxaa la dhahaa, inaad report-ka publish gareyso online-ka ama cloud-ka aad saaratid, sida online-kaas dhexdiisa ugu abuuri lahayd dashboard iyo inoo report-ka dadka aad la wadaagtid oo collaboration la sameysid. Ugu dambeyn waxaan baran doonaa ama sameyn doonaa final real world project. Koorsadan markaad dhameysid waxaa awood u yeelan doontaa inaad data nadiifisid, sida data loo nadiifiyaa waa isa baran doonaa, inaad dashboard professional ah dhisid, inaad KPI metrics xisaabisid, inaad report-ka publish gareysid, inaad sameyso project ku noqdo portfolio iyo ugu dambeyn inaad si kalsooni ah u codsato shaqo data analysis ah. Haddii aad xirfadan diyaar u tahay, bilaawna hadda.